بسم الله الرحمن الرحيم أن وحكا برانو ويدينتن what is a demand أن كبلونو إن أنفانو قيحيد demand وانا رابطانك إيا أود أي معاميشة كو إيبسان كاران ألاب إيا أذيغيو مركا وقيمها كالدوية أغونا حرقين تموشينيسا demand curve هوس أيي ujeedaa ama waa downward sloping si aan u fahanno xariiqinta waxa aan ku arki doonaa sawirro kala duwan balse aan fahanno markan xeerka demand curve oo ah xiriirka ka dhaxeeya qiimaha iyo tirada alaabta in ay tahay mid taban negative ama inverse relationship oo marka qiimaha shay uu sare aado macaamiisha baahidooda iibsiga hoos ayay u dhacaysaa dhanka kale haddii qiimaha uu hoos aado baahida macaamiisha ee alaabta sare ayay aadaa sababta aawadeed ayaa xiriirka ka dhaxeeya qiimaha shayga iyo tirada alaabta ay macaamiisha iibsan karaan ay u tahay mid taban oo midkood haddii uu sare aado kan kale hoos ayuu aadaa haddana aan isla aragno sawirkan sharaxaya demand curve kow xariiqinta jiifta waxay ku astaysan tahay ama ku calaamadaysan tahay xarafka Q oo u taagan quantity ama tirada alaabta xariiqinta taaganna waxay ku astaysan tahay P oo u taagan price ama qiimaha halka xariiqinta dhexe ee cagaaran ee ku calaamadaysan tahay D oo u taagan demand haddaan xarfahaas iyo waxa ay matalaan fahnay aan aragno sida ay iskula shaqeeyaan sawirkii hore waxaa hadda ku soo biiray xariiqin buluug ah qaybta qiimaha waxaa ku qoran $50 halka qaybta tirada alaabtana ay ku qoran tahay 10 shay sawirkanna hadda qaybta qiimaha waxaa ku qoran $5 halka alaabtana ay ku qoran tahay 100 shay haddana aan aragno labadii sawir ee la soo dhaafay mid kulminaya haddaba waxaa inooga baxaya micnihii aan ka soo hadalnay wax yar ka hor ee ahaa haddii qiimaha uu sare aado alaabta iyo adeegyada ay macaamiisha rabaan way yaraanaysaa oo marka qiimaha uu noqday $50 baahida macaamiisha hoos ayay aaday balse marka qiimaha uu hoos soo aaday uuna noqday $5 baahida macaamiisha way badatay waana sababta loo dhahayo xiriirka ka dhaxeeya qiimaha shayga iyo baahida macaamiisha waa mid taban ama negative relationship sidoo kalena ogow xariiqinta dhimaandhiga waxa ay ka soo bilaabanaysaa meesha sare waxa ayna u soo jihaysan tahay dhanka hoose waana sababta loo dhahayo downward sloping maadsanidin waa inoo markale haddii rabbi ilmo